warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka gudoomiyaha degmada Xamarjajab lagu geystay iyo qaabka dilkaasi u dhacay. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Xayle ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xilli uu sii gelayay gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Sarkuusta ee deegaanka Garsbaale ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana goobta isaga baxsay dableydii falka dilka afuliyey. Dad goob joogayaal ah ayaa waxay sheegeen in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda howlgallo ka sameeyey ku baadigoomayaan dableyda dilka geysatay, waxaana ilaa hadda aan la shaacin cid loo soo qabtay falkaasi dilka ah. Dableyda ku hubeysan bistoolado wata mooto bajaaj ayaa ka dambeeyay dilka gudoomiyaha degmada Xamarjajab, sida uu sheegay afhayeenka booliska Sadiiq Doodisho oo xaqiijiyay dilka gudoomiyaha. Gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu ka tegay ilaaladiisa qaaska, isla markaana uu ahaa keligiis xilliga la dilayay. 5-ii Sebtembar ee sanadkii hore ayaa xilkan loo magacaabay gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee la dilay Doctor Maxamed Cabdi Axmed Xayle. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in dilka gudoomiyaha inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.